waxaa noo ah maanta sharafiin inaan soo siyaarino dowladii hoose meegarkii meel ku-xigeenkii aan soo siyaarino ilaahay noo suurtageliyey safarkayga aan ku nii burco. Markaan isu wareysanay waxay noo sheegay meegarkii meel ku-xigeenkuba in leeyihiin qorsho degsan oo ah vision aada iyo aada u fiican. Marka u horeysa waxaan ka banilahay xilka ah idku asturo ilaahay noqdo qaar ilaa aad noqotaan kuwii xilkooda ka soo baxa ummadooda iyo diintooda iyo qarankooda u shaqeeya. Waxaanu ogaanay inay halkan ay la kulmeen dhibaato badan oo wax horu jiray meeshii aanay jirin mataqaasaanti marka hore filinay xitaa arkiifi aanay jirin ay maadka ka bilaabayan from zero ka bilaabayaan. Waxaan markaa ku boorinaynaa kow inay cashuuraha gurtaan, cashuurta ay gurayaana ay si u helaan cashuurtii inay soo kalsoonida shacbiga. Shacbiga weli imaka expectationkooda ay aada iyo aada ay u sarreyso oo laydka doonay laga doonayo laga filayo isbeddel weyn iyo waxqabad weyn. Waa nama inoo dhallinyaraa waxay ii sheegnay yihiin ugu dhayaraa golaha deegaanka ayay yihiin alxamdulilah, isku jaamacad ahaayeen kasoo wada baxeen barco jaamacadooda, soo shaqeeyeen NGO-yada oo dad experience yah ay leeyihiin. De wax kale ma jirta, waan u ducaynaynaa, waxaan jecelnaa insha allah inay noqdaan example fiican lagu daydo oo dhallinyarta maanta Soomaaliland ay niyadooda soo celiyaan. Maad moodaya niyad jabeen kuwii niyadooda soo celin lahaa dalkooda inay aaminaan kusoo celin lahaa baa ilaaha ka baryan subxaana wa tacaala. De aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaad ogaataana mar haddii aad noqoteen xil qabateen deegaan oo heer qaran ah, waa u simantihiin saddex xusbiba shacbiga waa kii kulmiye ah iyo kii wadan ay ku cidahaba waa la simantihiin, waa wada adeegaysaan, dowladdana waa wada shaqaynaysaan. Dowladdu sharciga la daadejiyey, awoodda la daadejiyey, micnaheedu maaha waxaa kale tihiin dowlado kala jeeda, waxa weeye waa wada shaqaynaysaan. Wixii ay uga baahataan centrali governmentka waa ka doonataan, waana idin kala yeelan mucaad iyo maxaafid. Waxaad tihiin meeyarkii meel ku-xigeenkii magaalada Burca tihiin, dadku wuu idiin siman yahay. Dowladdu waa dowladdeenni, bare saaxiibku waxa weeye bare saaxiibka ah madaxweynaha ayuu ka wakiliyeen. Marka wada shaqeyn, saasaan wada shaqeyn leenahay. Waxaan wax ku noqon karnaa inoo gacmaha isqabsana, waxba ku noqon kartaan idinkoo is-aamina, idinkoo is-aamina oo wada shaqeeya oon isku xajiimoon se badan dhacda ay wax ku noqon kartaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maanta oo 26-ka bishii 9-aad maalin axada waxaa xafiiska nagu soo booqday gudoomiyaha xisbiga Wucid Injineer Faysal Cali Waraabe. Xisbiga Wucid waa xisbigii meyrka iyo ku-xigeenka kasoo baxeen xilligii doorashada. Maanta oo aanu nahay meyrkii ku-xigeenka magaalada Burco, bal soo booqda booqasho fiican oo ah sida wax u wadaan iyo arladu siday yihiin, maadaama dadka dibadda jooga ama dadka lixijalada kale ee dalka jooga sharciguna u saamaxaya inay meelo badan dabagalaan, gaar ahaan dadkii kasoo baxay xisbigooda, maadaama aan magacoodii aanu sidno. Aad baan ugu mahadcelinaynaa booqashada uu noogu yimi. Sidaa uu sheegay gudoomiyuhu, dowladda hoose shaqadeedu ujeeddadii loo abuuray iyo waxa laga doonayo waa wax qoran, waana waxay tahay in halbeegyo cadcad yeeshaan oo la daba eego. Annaguna diyaar baanu nahay in dabagalna lagu sameeyo, in la eego qorshayaasheeda sidaanu qabanayno, in la hubiyo waxaanu qabanayno. In dabagal lagu sameeyo, in su-aalana laga weydiiyo, sidoo kalena wada shaqaynta laamaha dowladdu aad bay muhiim u tahay, maadaama dowladda hoose ay wakiil ka tahay shacabka, isla markaana xeerku uu sheegayo 110 inay ka mid tahay wax ka mid a fulinta ama guud ahaan xukuumadda. Aad baan ugu mahadcelinaynaa Faysal iyo gudoomiyuhu, aad buu u fahansan yahay nidaamka dowladeed iyo har sida uu shaqeeyo. Mar kastana hadalladiisa iyo waanooyinkiisa iyo qaylanaantiisa waxaa ka muuqata ama ku dhex jirta dadku inay fahmaan nidaamka dowladda u shaqeyso, aanay ahayn hadba qofkii meesha yimaadaa sida uu fikirayo. Waxaan tahay xeerar iyo nidaam shaqeeya oo dadka adeeg u qabta. Annana insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ujeeddadii loo samaystay dowladda hoose iyo sababtii loo aasaasay
inaanu ka dhabayno shaqada aasaasiga ay qabato ee bulshada kaalintay ugu jirtay inaanu soo celinno wixii awooddayada. Ujeeddada keliya meeshana keentayna taasun bahayd, laakiin maaha inaan annaga magac iyaga waraaqaha lagu qoro saxiix iyagu meelaha ka muuqmuuqdo. Mar bay madax ahaan jireen, macna nooma samaynayso. Dunida oo dhanna dee waa laga dhimanaya. Marka qofku wixii uu awoodo inuu ku darsado ummaddiisa meeshana keentay, tiina waan ka dhabaynaynaa. Guddoomiyaha iyo cid kasta waxaan ka codsanaynaa inaan lagu dabagalo, in ushana lagu dhufto, in lagu dhaha ka kordhiya, in la weydiiyo wixii aanu sheegaynay ama qornay ama nidha waa qabanaynaa, inaan lagala hadhin hadalladeeduna inaanay guul wadayn iyo waxaan baanu qabannay iyo wallaahi shukri cala alwaajib, waxaanu qabannaa waa wixii meesha aanu nimi, waa wixii heerka ku qornaa, waa wax lacagtana lagu siiyo. Laakiin haddii wax la qabto ma aha macnaheedu annagaa qabanno oo abaal baan idin kale maaha, waa waxaad iigu diratay meesha inaan waxaan qabto. Haddaan wixii qaban waayna canaan baad xaqiiq u leedahay, haddaan qabtana dee waad iga iibsatay simbiri wasootan meesha u yimi. Marka aada baan idinku mahadcelinaynaa soo boqoshadaadina, waa kaaga mahadcelinaynaa guddoomiye, xisbiguna inuu aada noo dabagalo oo dadkii soo saaray inaanay bulshada ku dhex coobeebin, uu dhanna ka taageero, dhanna ka toosiyo ayaanu ka codsanaynaa.